waxaan ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee weliba kuwii technical education-ka aniba waxaan ka ahaa kulliyadda ciidamada qalabka sida maanta waxaan u taagnahay oo haddaba aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland aan u sheego inaan u taagnahay madaxtinimada Puntland waxaan marka hore isu diyaarinay inaan xisbi kaga qayb galno xisbi la yiraahdo Ayatin balse ma ay dhicin in Puntland ay u gudubto asxaabtii dabay badankeennu ama Soomaalida badankeedu waxay u haystaan inay tahay waddan khayraadkiis leh khayraad dabiiciya xaqiiqdii runtii dabay ma laha xaggee bay ku tiirsan tahay haddii sii weydiino dhaqaalaheeda iyo dakhligeedu xaggee wax ka soo galaan maxaad kala socotaa dagaalka loo yaqaano dagaalka aamusaneed dhaqaalaha silent economic war sida ay ugu bilowday dagaalka Pakistan bay Soomaaliya ugu bilaabaysaa oo haddaba way nagu socdaa oo haddii waxaa ku urursan kuwa siyaasiyiin sheeganaya iyo kuwa ganacsataa waxay ku urursayn dabay hadafka iyo ujeedadana waxa weeye inaan Soomaaliya lagu dul noolaado waay dabay waay wax khayraad ay leedahay midna ma jirto iyo wax banaan badan tahay waa inaan kalluunka dhoofina waa inaan xoolo dhoofina milixda dhoofina بسم الله الرحمن الرحيم dhammaan ummada Soomaaliyeed intay daawanaysay intay dhageysanaysaa waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan dabadeed waxaan jeclahay inaan idii kuud marxooga CV-gayga waxaan ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee weliba kuwii technical education-ka waxaan ka soo shaqeeyay dugsiyadii farsamada iyo kuwii beeraha maamulana waan ka soo noqday xilligii dawladdii dhexe waxaan kaloo ka soo shaqeeyay kulliyadii ciidamada ilaa intay ka dhacaysay dawladdii waxaan ka macallimba waxaan ka ahaa kulliyadii ciidamada qalabka sida kadib 2000 wixii ka dambeeyay waxaan ku biiray golihii wasiirada ee Puntland xilliyadii Cabdullaahi Yuusuf Adam Muuse iyo Cabdiraxmaan Faroole waxaan soo qabtay xilligan wasiirka duulista hawada wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maanta waxaan u taagnahay oo haddaba aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland aan u sheego inaan u taagnahay madaxtinimada Puntland marka intaan indha guda gelin waxaan jeclaan lahaa inaan idii horumariyo intaan barnaamijkii aan kaga qayb gali lahayn aan doonayno inaan kaga qayb galno inaan idii akhriyo waxaan marka hore isu diyaarinay inaan xisbi kaga qayb galno xisbi la yiraahdo Ayatin balse ma ay dhicin in Puntland ay u gudubto asxaabtii hase yeeshee annagu weli kama aanan talaansulin xisbigii oo uu noo taagan yahay wuxuuna noogu jiraa urur ahaan buu noogu jiraa oo u halgamdiina hawshan ujeeddaduna ay tahay annagu ayay wixii iga weynaa iyo wixii ay ugu dhaaba Ayatinka iyagii wuxuu ku soo dhammaaday burbur iyo xilli dowladdii ahayd diktatuuriyad ahayd iyo burburka marka anaga kuwa naga dambeeya si aan ugu helno nolol wanaagsan iyo hegsi wanaagsan ayaa ujeedada xisbigayaga ama ururkayagu ahaa marka waxaan jeclahay inaan u gudbo barnaamijkii dhabta ahaa ee aan doonayna aan ka hadalno aanu kaga qayb galno doorashada 2019-ka haddii Ilaahay idan ka dhigo inta aanan u gudbin horan dhex galin barnaamijka waxaynu wada ognahay in arrimaha Soomaaliya si miyir la'aana ay dawladda ay ugula jirto dawladda Dubai waa maxay ujeedada marka hore aan isweydiino su'aal baan idii qadimayaa si aan isula fahmno maxay tahay ujeedada ay dabay u doonaysaa dekadaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa Puntland inay qaadato maxaad kala socotaa dagaalka loo yaqaano dagaalka aamusaneed dhaqaalaha silent economic war si aan taa isula fahmno bal marka hore aan taariikh ahaan xoogaa ka hadlo dabay waxay tahay dabay badankeennu ama Soomaalida badankeedu waxay u haystaan inay tahay waddan khayraadkiis leh khayraad dabiiciya xaqiiqdii runtii dabay ma laha xaggee bay ku tiirsan tahay haddii sii weydiino dhaqaalaheeda iyo dakhligeedu xaggee wax ka soo galaan waxay wax ka soo galaan waxa weeye laba dekadood oo caalami ah ayay samaysatay oo qorshe dheer ah qorshahaas waxay ku hantiday labada dekadood oo kala ah dekada al-Rashid iyo dekada Jabal Cali
waxay ku hantiday oo ku noqoto inay 5,000 oo shirkadood ay ka furtaan xarun oo ka soo jeeda 420 wadan taas waxay u keentay in dabay dakhligeedu 495 uu ka soo galo maraakiibta waaweyn ku xirata dalxiistayaasha ee ganacsiga badeecadaha galaga ganacsanaayo ee iyo ee kirayk iyo kuwa maaliyadda shirkadaha maaliyaddu ay ina ka soo xalooto nasiib wanaag iyadoo haysata dabay suuq hodana oo wanaagsan oo ah dhanka bariga Afrika iyo bartamaha Afrika iyo suuqa loo yaqaan South Konfurta ee Aasiya ayaa waddanka oo ka isaga waddanka Pakistan isagoo ka faa'iideysanaya ilaahay meesha uu ku abuuray oo ah istaraatiijiyada wuxuu ka dhisay meesha la yiraahdo Gwadar uu ka bilaabay dekad caalamiya arrintaasi dabay waxay ku noqotay waran lama filaan ah waxayna ka bilowday dagaal dagaalkiina wuxuu noqday inay la dagaalanto ku qaado weerar laba wajiya midna dowladda ku qaaday midna qaranka kii dowladda ku qaaday wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaa jiray Nawaas Shariif oo ku kicisay nimanka leeyahay nimankii ka soo horjeeday ahaa mucaaradkii wayna ku guuleysan iyadoo markaa doonaysa in uu istaago ay istaagto dekadaas inay istaagto muhiimaddeed balse nasiib darra ayaa kaga timid xaggaa oo waxay noqotay dadka reer Pakistan waa dad ilbaxa waa dad aqoon leh waa dad dad wadinadooda jecel waa dina dadkooda jecel ma ay istaagin warshad dekadii dhismaha wuu sii socday waxay bilowday dagaal kaleeto oo waxay raadsiyaa cadow ah cadowgeedu wuxuu noqday India India ayaa xulafa samaysa halkaa waxaa ka bilaabay xulafaysi xulafaysigaas oo ah dhinac Pakistan China iyo Qatar oo maalgeliyay dekadda iyo dhanka kaleeto oo ah hinaas iyo cadowtinimo ay isugu biirsatay Dubai iyo India halkaa waxaa bilaabay dagaalka loo yaqaano ee dagaalka aamusan ee dhaqaalaha ama silent economic war Dubai iyo xulafadoodii waa looga raayay oo dekaddii bas way socotay ismaheedina waa dhadhow yahay waxaana la filayaa xilli dhow inay dekaddaas furanto marka ay furanto maxaa dhacaya marka ay furanto waxaa bilaabmayay in ay jeesato maraakiibto dhan u jihaystaan xagga iyo Gwadar Pakistan ay dabay laga guuro dabay maxaa u haray marka meesha aan u socdaa ila fanspoon ee Soomaaliya waxa weeye dabay maxay doonaysaa maxay Soomaaliya faraha ugu jirtaa waxay aragtay dhankii kale South East Asia ama Koonfurta Aasiya in looga adkaaday oo marinkii xaggaa koraha mareeyay maxaa soo haray marinkii Indian Ocean ka maraayay iyo badda cas ayaa soo haray dabay haddaba waxay aragtaa yaa marinka kaliya oo haray waxa weeye waa dhankankan bariga Afrika iyo bartamaha Afrika sidee bay marka ugu hortagi kartaa iyadoo taa doonaysa inay ka hortagto waxay heshiis la gashay maamulka Cabdiweli Maxamed Cali waxayna dekadii la siiyey boosaaso sirta qarsoon ee ku jirtana waxay tahay oo ku qoran heshiiska inaan dekad kale laga dhisi karin agagaarka boosaaso taa macnaheedu waxa weeye in lagu horstaago inayna Soomaaliya ka faa'iideysan marinka biyoodka badeed oo ah badda weyn badda Indian Ocean badda weynta Indian Ocean-ka iyo badda cas si aan looga faa'iideysan oo haddii Soomaaliya ka soo qaad inay furto ay halkaa ka dhisato dabay markab dambe u leexanaya ma jiro sababta waxay ku taallaa meel aad iyo aad uga fog badda cas badda Indian Ocean-ka dhankii kalena waa laga soo xiray oo waa looga adkaaday dagaalka marka ay maanta dabay ku jirto xaqiiqda waxa weeye kiiba xaggan u soo wareegay si aan balkuna sidaa darteed heshiis bay waxa kula gashay inaan dekad kale Soomaaliya agaarkaas laga dhisi karin iyadoo ka hortagaysa ogna Soomaaliya meesha ay ku taallo haddaba halkeeba u dhiganta meesha la yiraahdo Gwadar oo Soomaaliya ku taalla waa labada badood meesha iska soo gala sida ururka International Hydrographic Organization uu sheegayo ama uu qorayo
labada biyood meesha isugu yimaadaan isugu darsamaan waxa weeye xafuun Soomaaliya marka haday ka dhisato dekad caalamiya xafuun hal markab oo international ama dalxiis ah oo u leexanaya dabay ma jiro sababta dabay waxay ku jirtaa ka fogtahay oo hul dheer bay ku jirtaa dagaalka dhabta maanta ay ku jirto hadaba dabay waxa weeye Soomaaliya inaysan helin bisba ka hirgala xafuun iyo agaarkeeda ama badda labada badood meesha iska soo galaan in wax laga dhiso sababta caalamku maanta nolosha ugu weyn oo lagu tiirsan waxa weeye waa biyota biyaha soomaaliyana waxay leedahay badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer xagga afrika carabtana diin ognaa inu eegnaad ay barbar dhigana dabay iyo soomaaliya marka la isdaba dhigana boqolkiiba xeebta soomaaliya boqolkiiba 95 way ka dheertahay dabay dabay marka maxay doonaysaa inay iyo qaadato ay ku dul noolaato soomaaliya si ay ku dul noolaato waa inay dekadeeda yaryarka uursataa si aan dekadihii aysan noqo soomaaliya dekad international ujeedada marka annagu aan u kacnay ama xisbigayaga ayatiin u kacay waxa weeye in la helo dekad caalamiya oo laga hirgeliyo xafuun ama deegaanka kaleeto ku dhowa agaarka labada badood meesha iska soo galaan taasoo soomaaliya u keeni doonta in afrika oo dhani usoo jeesato xagga soomaaliya la soo aado dabayna ay noqoto meel laga guuray waana ogaan doontaan hadday taasi dhacdo sida ay ugu bilowday dagaalka bakistan bay soomaaliyana ugu bilaabaysaa oo haddaba way nagu socdaa oo haddii waxaa ku urursan kuwa siyaasiyiin sheeganaya iyo kuwa ganacsataa waxay ku urursayn dabay hadafka iyo ujeedadana waxa weeye inaan soomaaliya lagu dul noolaado ay dabay waay wax khayraad ay leedahay midna ma jirto iyo wax u banaax badan tahay kaas waa qodobkii koowaad aan doonaynay inaan kaga hadlano su-aashii aan idin weydiinay waxaan filayaa oo ahayd maxay ka doonaysaa waa xisirta u qarsoon inaad xoogaa dheer aragti aad ka hesheen waxaan marka ka codsanayaa soomaalida iga aqoonta badan iyo kuwa ka dhiidhiyeba arrintatan aan ka soo hadlay fadlan walaalayaalow gacalow ha aamusina ka hadlo oo soo jeediya meel baan ku qorno sababta waxaynu doonaynaa waxa weeye innagu inaynu taagnaano waddankeenu nabad iyo nolol u helo inuu noqdo horumar ubadkeena inaan uga tagno wax dhaxal ah kaasi waxaa waa qodobkii koowaad oon kaga hadlayay kaga hadlay qodobka labaad waxaynu leenahay xeeb aad iyo aada u dheer waxaa ka buuxa khayraadka kaluun ama seafood wax walba ka buuxaan soomaalida ilaahay hadda ma aynaan baraarugin mana kicin waxaan ku jirnaa dib baynu dhacsannahay oo xoolihii xoogaag yaraan haysanay wax yara baynu ku mashquulnay si taan uga baxno waxaan u raadinaynaa suuq qodobka koowaad suuq raadin in loo helo wax soo saarka badda ka soo baxa iyo tababar xirfad aqoonta dhammaan xeebaha si aan uga helo howlkanna xeebaheena qodobka saddexaad waa cusbadii ama milixda qof isu yaqaano oo iska ceegaagta meel uba way fadhidaa waxaa jira xataa buuro iska taagan oo xilligii talyaanigii markuu ka tegay dagaalkii labaad cid ka faa'iidaysatay aysan jirin taa marka waxaan raadinaa suuq iyo washado yaryar oo soo saara in wax baakadeeya cusbadeena midda qodobka afraad waan doonaynaa ololahaya kamid ah waa horumarinta iyo aqoonta reer miyiga reer miyiga waxaan ogna boqolkiiba 70 soomaalida inay yihiin reer guuraa noloshooduna ay ku xiran tahay xoolaha ay dhaqdaan xoolihii keliya maaha inu marka aynu mar keliya inay lagu taagnaado waxaa loo baahan yahay inay aqoontooda iyo garaadkooda kor u qaadno marka waxaan wadaynaa anoo qodobka koowaad aqoontoodii inaan kor u qaadno ololihii reer miyiga baan dib u soo celinaynaa si hawshaas ay dadkan garaadkooda loo qaado qodobka labaad waxaan baraynaa sida digaagga loo dhaqdo waayo digaagga hadduu barto oo qaato inuu digaagga dhaqashadiisa waxay ka kaabaysaa oo dhaqaale ahaan faa'iido ugu tahay xoolihii neefkii u cuni lahaa inuu digaaggiisa iyo kutiisa inuu cuno xag raashin baa u soo baxay sidoo kale waxaan haddana baraynaa aqoonta ah soo bandhigaynaa aanu dhaqashada shinnida qaabka dhaqashada shinnidana waxa weye ninkan duur buuba joogaa digaagiina sidoo kale duur buu ku haysan karaa dhirtaas ku beeran karaa waxba ugama baahna waa isagoo biyo u dhiga
waxayna noqonaysaa dakhli u soo xarooda taa macnaheedu waxaan doonaynaa inaan nolosha reer miyigeenna kor inagu qaadno uusan ku taagnaanin xoogaaga neefafkaayo haysto inuu weli daba socdo waayo waxaa la rabaa barnaamijka qofka bini-aadamka in la baro inuu ka gudbo xeerka uu taagan yahay kuwa aabihii ka dhexlay kuwa awowii ka dhexlay marka way laga tallaabiyaa oo la baraa aqoon kala la siiya kashanaad aan doonaynaa inaan ka hadalno waa maydiga maydiga soomaaliya ama baa hodan ku ah maydiga maydigeenna carabtaa la geeyaa carabtu way sii qaadaa waxaana loo yaqaanaa arabian gam macnaha annaga xataa naloguma magacaabin soomaali gam lama oran arabian gam meel la geeyana ma naqaan sidaa darteed waxaan banaynaa xarun baaris cilmi baaris ah iyo cidda u dambaysa oo qaadata iyo waxyaabaha laga sameeyo haddii barafuun laga sameeyo haddii daawo laga sameeyo in dalka gudihiisa loogu sameeyo baan barnaamijkayga ka mid a qodobka lixaad horumarinta iyo ilaalinta bay-adda badda iyo deegaanka bariga waxa weeye wasakhowga midda bariga iyo midda baddaba labaduba waxa weeye nolosheenna ayaa ku xiran haddii aynu inagu iska bino balu aan ku daadino sum ama aynu kharibno waxa weeye dhibaataa ka imanaysa si taa looga hortago waxa weye nolosheenni ayaa ku xiran deegaanka waa inaan ilaalinaa ilaalinta deegaanka oo caafimaadkeenna nolosheenni horumarkeena waxoo dhan baa ku xiran qodobka toddobaad waa baarista shidaalka sida aynu la soconnaba xilligii dowladdii dhexe waxaa jiray shirkado lagu siiyey heshiis ku galay monopoly ku haystay oo dowladdii u siisay kuwaasna xaqiiqdii runtii marka loo hadalno waxay sameeyeen maalgelin qofka bini-aadamku wuxuu xaq u leeyahay in loo daaya sharciyanna waa wax jira iskama ay bixin waxaa ka bixiyey wax dalkii waa burburay force majore baa ku yimid wax ka weyn xoog ka batay ayaa saaray kuwa markaa sharciyan wuu jiray sharcigoodii waxaan kusoo dhaweynaynaa inay marka hawshoodii sii wataan lana cusboonaysiiyo heshiiska qodobka sideedaad waa dhuxul dhagaxeedka badanaaba haddan inagu soomaali badankeedu uma arhayso ama maankoodaba kuma jirto in soomaaliya ay ka buuxdo dhuxul dhagaxeed weliba gobolka bari ayuu ka buuxaa dowladdii horena wa ogeyd waa looga tegay baris marka quantityga inta ku jirta inaan la soo baxno iskabadaa taasi inaga gudaheennu intaynu la soo baxno dhirta aynu jaraynay iyo xaabadaynu gubaynay bay inooga kaafinaysaa sidaa darteed waxaan baaris iyo waxaan samaynaynaa inta ku jirta inaan ogaano qodobka sideedaad waxa weeye dhisma xafiis horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka oo ka koobnaan doona jaamacadaha iyo aqoonyahanka xilkooda iyo waajibaadkooda yahay sidan kow talasiin kor u qaadida wax soo saarka gudaha wax soo saarka meeshii wax soo saarkay waynu bataa inta waan wax soo dhoofin lahaa wax soo saarka waynu kor uka qaadnaa yaraynta iyo ka kaaftoomidda waxyaabaha aan daruuriga ahayn ee lasoo dhoofsho waxaad arkaysaa maanta wax kasta war ukun baa la keenayaa istakiin baa la keenayaa waa waxaan daruuri waxaan loo baahnayn waxaasoo dhan laga taqas waayo waxaan heli karnaaba inaan xataa qodaxdii soo guranno iyadii inaanu soo qaadano ka dhiganno mid lagu finucisho kor u qaadidda waxyaabaha la dhoofiyo waa inaanu kaluunka dhoofina waa inaan xoolu dhoofino milixda dhoofina wax walba aynu dhoofino aynu inagu awood leenahay qodobka kale waa abuuridda warshado yaryar warshado yaryar sidii loo abuuri lahaa isna barnaamijka inaga soo dhexbaxo isla barnaamijka xafiiska gaarka ah waxaan leenahay yaraynta kharashka iyo abuuridka maanta waxaad arkaysaa kharashkii baa badan dakhligii iyo kharashkii waxa badan kharashkii marka kharashkaanu yaraynaynaa si kharashka loo yareeyo waa inaan helnaa marka sida qaab waxaan u kaydsano aan u dhigan lahayn kayd barnaamijka xaqiiqdii aan doonaynaa inu kaga qayb galno xisbiga iyaga ahaa ayatin sidaan hore marka hordii soo sheegay lagama gaari lakiin annaga wuunoo jiraa waanu sii wadaynaa waanunu u halgamaynaa waanunu wadaynaa gabagabadii waxaan
أنا جوا علي أحمد علي جموته ونتاعنا هاي دور الشدة ما تحت النبضة بنت لان دعي دونتا أباكون يسقالي طبعا كا وحنا جعل هاي وندقع السنة يا دمانتين إن تقرب يا قاشان دي نقطان أنا نقولنا حلي هذا بركة اللي قارو تاسنا كواه لنا لكن هذا وحنا كله واقعي إن أن وتاعنا هاي مدحونا وأنا سلامتين دمانتين